Soomaalidu waxay inta badan isugu yeeraan naaneysi uu san qofka jecelsan in loogu yeero waxaana kamid ah naaneysidaasi qalocu garabey lugay iyo naaneysi kale oo badan hadaba si aad ugu baaqsato naaneysidaasi soo gaar isbitaalka xamar waxaa diyaar kugu ah dhaqaatiir ku takhasusay daaweynta dhammaan cudurrada ku dhaca lafaha mergiyada seedaha iyo murqaha waxayna kuu samayn doonaan beddelidda simaha iyo jilbaha beddelidda garbaha toosinta cagaha qaloocan iyo kabniin casri ah iyagoona kuu sixi doona kabniinka hore kaaga qaldamay isbitaalka xamar waxa uu ku yaalaa degmada hodan warshadda caanaha kasoo horjeedka isbitaalka xoogga wixii faahfaahin ah ka wac lambarka shaashadda saaran